السلام عليكم داود يا لكسو لواد وراركي وقدم بي يودين هايو قراتي في قضبضة أتكو داون دون تانا وحاكم دا وراركي وقدم بي يولاها دور الشهد مدحوينها الصمالية أو ميل حساسية مرأي يا مشرحين تو كالجيدان يا حمناها لبضة أقل اي بارلمان كالصمالية حلي اي هاي أدى النزاء لحقال الشيغي إن أفر الدولة دود لغا كان اي كو قيبين اي سو مقالة مقدشي عاسمة دا الصمالية هدبا مشرحي اي لسا يا حمناها النزاء العكت قيبين اي مدحوينها بنتلان سعيد عبد الله داني او تهم او قلي او لهي صدو رشد اي مدحوينها الصمالية ايضو او ورارك صوبح ياهي اي شيغ ياني سعيد داني و هادا بادي قوبة يو كرسيق الرئيس الوزارها الصمالية كدي مركا اي هوسود عاد الرجال يسا كو اعدن هنشد كرسيق مدحوينها الصمالية مشرحين هورلي او تنازلي سياسيق ميالك اداقي عبد الرحمن عبد الشكور ورسامي او اي كبيران اولوليهي سحب نميزان لي او كجر الرئيس الوزاري هوري الصمالي عمر عبد الرشيد علي شرماكي يا عبد الرحمن عبد الشكور او شاعك قادهي شي سوصاد ودحي مشرحين تقربية معارضك حوغي قاهلو سنية مامولك قلمدوك كودك عالمي مقالة دردو سمرهيب او ودا هادال توص او بلوضي كدمركي حوغي قاو شيخ شاكر هو قامينا يولوغي قولي استيدقال كي او قدن بيه كدعي مقالة دردو سمرهيب هدبايا قرودان كا ودا هادالة ورار كينايات كودا واندون تان يه قدوميها قولها شعبك بارلمان كسوماليا او كه اللي دورشاد مدحوينها اي داعي سمالين تا احادا يسيدا اي ورباهين تا اوغاقيب غالي سوحيلي اي ورياشا مقدشا عباشاك موجيان هنانكا لو تبين ايو دورشادا قدو بدا يكوا كلاياتكو داوان دون تا مرارك غراتي في او ديار قروبا يقول مايستران isu soo noqod haboon daawadeel markale waxaad ku soo dhawaataan wararka creative iyo dhameystiran fadlan daawad hadii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkaan dibna u bilow salaada kadib daawashada warkaan aan ku bilaabo sida hor dhaca warkeena ardin kugu sheegay ba ololaha doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa meel xasaasi ah maraya iyada oo musharrixiintu ay kala jiidanayaan codadka xilibanada oo si weyn ay ugu xusul duubayaan xubnaha ugu saameynta badan ee doorashada ka qaybgalaya ololaha doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa galay maalinkii ugu dambeeyay ka hor doorashada oo dhacaysa Berri oo Axada waxaana ka socda Muqdisho abaabulkii ugu xoogganaa iyo kala jiidashada xubnaha labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyadoo xarumaha ololaha musharrixiinta ugu saameynta badan ee tartanka ka qaybgalaya sida Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Sheikh Shariif, Sheikh Axmed Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Warsame Xasan Sheikh Maxmuud iyo Xasan Cali Qeyre ay xildhibaanadu buux dhaafiyeen xarumaha ololaha ee musharrixiintaasi waxaa sidoo kale halgankan ku biiray xubno siyaasiyiin oo doonaya in ay kala taageeraan musharrixiinta miisaan kale oo ay wax ku darsadaan waxa xoogaysay dadaalka ay wadaan musharrixiinta ay ku raadinayaan codadka xildhibaanada iyada oo xildhibaanaduna ay isku marayaan musharrixiinta ugu xoogan oo marba ay taagan yihiin xarunta ololaha musharrax gaar ah si ay uga helaan ballanqaad ka duwan kii ay uga soo heleen musharrax kale arinta yaab kale ayaa ah in ilaa hadda uusan jirin musharrax bixiyay lacag sidii hore caadada u ahayd balse waxay u badan tahay in hadii ba la bixinayo inay noqoto ilaa caawa in la bixiyo dhaqaalaha ugu badan ee lagu galayo doorashada madaxweynaha Soomaaliya sida ilaa iyo hadda ay xaaladu u socoto waxaa loolanka ku horeeya madaxweynaha hore ee Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud oo saacadihii ugu dambeeyay ay u jabeen xilibaano ka soo kala jeeda Soomaaliland iyo Koonfur Galbeed halka uu hore u haystay inta badan xilibaanada Hirshabeelle iyo Galmudug kasoo Xasan Sheikh Maxamuud musharrixiinta kale ee la filayo inay wareega koowaad ka soo gudbaan ayaa waxaa ku jira Farmaajo, Sheikh Shariif, Sheikh Axmed, Saciid Cabdullaahi Dani iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo hadda ay rajadiisu sare u soo kacday walow aysan dhammaan musharrixiintaasi soo wada gudbi karin haddana waxay leeyihiin rajo ah inay wareega koowaad soo dhaafi doonaan maadaama wareega koowaad laga rabo inay afar musharrax ka soo gudbaan waxaa sii dhimanaysa rajada ay qabaan musharrixiin uu ka mid yahay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Qeyre oo arkaya inaan hoggaanka dalka lagu aamini karin marka la eego diwaankiisa ra'iisul wasaarnimo balse Qeyre wuxuu isku dayayaa inuu noqdo ninka dhaqaalaha ugu badan bixinaya si uu codad fara badan u helo Xasan Cali Qeyre oo ballanqaad ka haysta kooxda Filaa Soomaaliya iyo Fahad Yasiin ayaa isku dayayaa marka koowaad inuu ka soo gudbo wareega ugu horeeya ee doorashada madaxweynaha Soomaaliya si uu u helo taageerada xubnaha nabad iyo nolol ee ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya isaga oo Fahad aaminsan
haddii uu kasoo gudbo wareega koowaad in uu leeyahay rajo weyn oo uu ku noqon karo madaxweynaha Soomaaliya. Xogta aynu helnay ayaa sheegaysaa inay u badan tahay inay wareega ugu dambeeya ee doorashada isku wajahaan musharixiin ay ka mid yihiin Xasan Sheikh Maxamuud, Sheikh Shariif, Sheikh Axmed iyo Farmaajo oo isaguna hadda dadaal badan ku jira, waxaana hadda ay musharixiintu kala jiidanayaan siyaasiyiinta iyo xubnaha labada gole. inkastoo Siciidani la rumaysan yahay inuu kasoo gudbi doono wareega koowaad, haddana xogta aynu helnay ayaa sheegaysa inuusan rajo ka qabin xilka madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaana ujeedkiisa ugu weyn uu hadda xoogga u saarayo sidii uu u hanan lahaa ololaha doorashada oo uu saameyn ugu yeelan lahaa, islamarkaana uu wax uga dhisan lahaa madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, iyadoo la aaminsan yahay in Siciidani uu isbahaysi siyaasadeed la samaystay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud oo hadda rajadiisa ay sare u soo kacday, ololaha ugu xoogganna ka wada magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dan ayaa la rumaysan yahay inuu taageeri doono Xasan Sheikh Maxamuud oo ay hadda isku dhow yihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Shariif, Sheikh Axmed iyo dad badani rumaysan yihiin inuu guuleysan karo haddii uu kasoo gudbo wareega koowaad, islamarkaana uu noqdo mid ka mid ah saddexda musharaax ee ugu codadka badan. Si kastaba, Shariif ayaa laga cabsi qabaa inuu galo kaalinta afraad, taasi oo ku qasbi karta inuu haro. Xubno ay ka mid yihiin Xasan Sheikh Maxamuud iyo Farmaajo ayaa hadda ku loolamaya kaalinta koowaad ee xubnaha ugu codadka badan wareega koowaad. Inkastoo uu Farmaajo tirsanayo codad badan, haddana Xasan Sheikh Maxamuud ayaa la sheegay hadda in uu gacanta ku hayo codad ku dhow 100 xubnood oo labada gole ka tirsan, taasi oo ka dhigi karta musharaxa ugu codadka badan wareega koowaad haddii aanay wax isbedelin saacadaha soo socda. Waxaana la saadaalinayaa Xasan Sheikh inuu ka adkaan karo musharixiin kale oo ay isku garab ahaayeen, iyada oo hadda Xasan Sheikh Maxamuud uu la wareegay codadkii ugu badnaa ee uu dani ku tashanayay, taasi oo dhaxal siisay Siciidani in uu ololihiisu hoos u dhaco. Siciidani walwalka ugu weyn ee uu dareemaya ayaa ah hadda in uu xitaa heli waayo cod uu kaga gudbo wareega koowaad, walow uu taasi horey ballanqaad uga helay xubnaha deegaankiisa oo kula galay Siciidani shardi ah inay wareega koowaad dhaafinayaan haddii uu rajo yeelan waayana ay aadi doonaan dhanka uu codadka u jiheeyo. Xaaladda ayaa ah mid saacadba saacadda ka dambaysa sii yeelanaysa xamaasad, waxaana markasta abuurmaya isbahaysi cusub, taasi oo xaaladda si degdeg ah u bedeli karta. Balse hadda sida uu ololuhu u socdo, musharaxiinta ugu galaangalka badan ayaa kala ah Xasan Sheikh Maxamuud iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheikh Shariif Sheikh Axmed oo la sheegay inay wadaan dadaalka ugu xoogan ee ka socda magaalada Muqdisho si ay saameyn ugu yeeshaan ololaha doorashada madaxweynaha Soomaaliya ee loo ballansan yahay berri oo axada. Xubno ka tirsan hay-adda NISA ayaa iyaguna waxa ay saameyn weyn ku leeyihiin doorashada, iyaga oo qaybinaya dhaqaalo la sheegay in laga keenay 4 dowladood. Gudaha hoteelada waaweyn ee magaalada Muqdisho iyo gaadiidka aan xabadu karin ee bulletproofka loo yaqaano ayaa waxaa lagu dhex qaybinayaa lacag badan oo xildhibaanada la siinayo, waana xaalka Muqdisho ee dhabta ah. Lacagtaasi oo gaaraysa meesha ugu yar 70,000 oo dollar waxaa xildhibaanada badankooda siinaya kulladda NISA oo uu hogaaminayo Corneel Cabdulaahi Dheere oo ah taliyaha dabagalka ee hay-adda NISA, oo ay u heliyaan Yaasiin Cabdulaahi Farey taliyaha kumeelgaarka ee hay-adda, Cabaas Yacquub, Liibaan Daahir iyo xubno kale oo ka tirsan hay-adda NISA. Saraakiishan ayaa xogta lagu helayaa in lacagta bixinteeda uu u xilsaaran yahay ninka lagu magacaabo Corneel Cabdulaahi Daahir, waxa ayna dhammaantood xilligan kasoo horjeedaan doorashada Farmaajo. Balse waxaa jira walaac ku aadan musharaxa ay dhisayaan ee ay u bixinayaan dhaqaalaha faraha badan. Lacagtan oo 4 dowladood laga kala keenay cadadkeeduna sareeyo halka ugu yar, waxaa lagu sheegay 70,000 oo dollar oo la siinayo xildhibaanka ugu lacagta yar, halka xildhibaanada qaar la siinayo lacag intaasi ka badan. Waxaana si xawli ah hawshaan ay uga socotaa hoteelada magaalada Muqdisho iyo xitaa gaadiidka oo ololaha laga dhex sameynayo. Waxa ay isku dayayaan xubnaha NISA in ay bixiyaan dhaqaalaha ugu badan si ay iyagu codadka u jiheeyaan. Corneel Cabdulaahi Dheere oo xilligan horboodaya qorshaha ayaa lagu sifeeyay nin aad u galaangal badan oo siyaasadda Soomaaliya wax weyn ka yaqaana. Waxa uu Cabdulaahi Dheere muddo badan kasoo shaqeynayay hay-adda NISA
oo uu ahaa madaxa muqaabaraadka iyo madaxa dabagalka isaga oo si gaar ah ugu qaabilsanaa hay-adda arrimaha siyaasadda iyo galaangalkeeda. iminkana wuxuu doonayaa in NIZA ay saameyn ku yeelato doorashada madaxweynaha Soomaaliya si aanay dowladda cusubi saameyn ugu yeelan hay-adda NIZA. lacagtan oo kulladda NIZA ay ula baxeen Suuriya siyaasadeed ayaa arrinta la yaab kale. waxay tahay in xildhibaanada aysan weli ogeyn musharaxa loo codayn doono ee ay lacagta ku qaateen soo saaristiisa, waana xeelad ku cusub doorashada iyo xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya. ololaha doorashada Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland oo sidoo kale u tartamaya kursiga madaxweynaha Soomaaliya, ayaa la sheegayaa in uu hoos u dhacay, waxaana hadda laysweydiinayaa in uu Siciid Deni raadinayo kursiga madaxweynaha Soomaaliya iyo in uu goobayo kursiga ra-iisul wasaaraha. Siciid Cabdilaahi Deni waa musharaxi labaad ee isaga oo Puntland madaxweyne ka ah u tartama xilka madaxweynaha Soomaaliya kadib Korneyl Cabdulaahi Yuusuf Axmed, Allaha u naxariistay, oo kursiga madaxweynaha Soomaaliya u tartamay 2004 kuna guuleystay, sidaasna uga tegay xukunka Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni waa siyaasi wasiir kasoo noqday dowladda federaalka. wuxuu horey ugu tartamay xilka madaxweynaha Soomaaliya doorashadii 2017 balse uu ku guuldareystay, balse doorashada 2022 waa musharax ka duwan sidii hore. wuxuu dagaal aan waxba la iskula harin la galay farmaajo iyo maamulkiisa isaga oo hogaamiye u ahaa mucaaradka dowladda. wuxuu garab iyo gaashaan u noqday Axmed Madoobe oo Jubbaland xukuma. ugu dambeyn wuxuu ku guuleystay dagaal siyaasadeedkii uu la galay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. musharax madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu ku sheegay khudbadii uu ku shaaciyay musharaxnimadiisa in ujeedkiisa ugu weyn uu yahay inuu san Farmaajo mar kale ku soo laaban fili Soomaaliya, taa oo ka dhigan dhammaystirka halgankiisa. inkastoo codad badan uu haysto soona saartay inta badan xildhibaanada labada aqal ee kasoo baxay Puntland iyo Jubbaland, Siciid Cabdulaahi Deni ma aha musharax loo saadaalinayo inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya. inkastoo wareegga labaad ee doorashada madaxweynaha gaari karo, haddana waxaa la rumaysan yahay in Siciid Deni halka ugu sarreysa ee uu gaari karo ama uu raadinayo ay tahay isbahaysi cod iyo xil isweydaarsi ah oo uu la galo mid ka mid a musharaxiinta ugu codadka badan wareegga koowaad marka laga reebo Farmaajo. musharax Siciid Cabdulaahi Deni waxaa la filayaa inuu raajicinayo xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, dadaalkiisuna halkaas ayuu ku suntan yahay, kaasi oo aan la damaanad qaadi karin marka la eego loolanka adag ee xilka madaxweynaha. waxaa la saadaaliyey in uu aada ugu dhow yahay isbahaysina uu la galay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo isaguna wajahaya tartan saddex geesla ah oo adag: Farmaajo, Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Qeyre, oo saddexduba ka dagaalamaya in uusan Xasan Sheekh Maxamuud noqon madaxweynaha Soomaaliya, maadaama ay si gaar ah siyaasad ahaan isku hayaan Xasan Sheekh Maxamuud, saddexdaas siyaasi ee kala ah Farmaajo, Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Qeyre. dagaalka uu Siciid Deni la galay nidaamkii Farmaajo ee lagu guuleystay waxaa mar kale xaqiiqo ah in uu guusha labaad qarka u saaran yahay. guushiisa labaad ee ah inuu kursiga dhaafsiyo Farmaajo, xitaa haddii aanu isagu ku guuleysan, ayaa u dhow in ay najaaxdo ama ay guuleysato. waxa uu si weyn u doondoonayaa Siciid Cabdulaahi Deni in uusan Farmaajo xafiiska ku soo laaban, isaguna uu isbahaysi siyaasadeed la samaysto musharaxa ugu codadka badan, walow la aaminsan yahay in Siciid Deni marka uu xaqiijiyo wareegga labaad codadka uu haysto inaanay u goyn karin kursiga madaxweynaha Soomaaliya, inuu kula midoobo mid ka mid a musharaxiinta. waxaana si gaara farta loogu fiiqayaa in uu Siciid Deni u jebi doono codadkiisana ku wareejin doono madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo hadda ololihiisa si weyn looga dareemay magaalada Muqdisho, laguna tilmaamayo musharaxa ugu ololaha badan ee xildhibaanada ugu badan saacadihii lasoo dhaafay gacanta ku dhigay. Xasan Sheekh ayaa la sheegay in uu horey ula galay Siciid Deni ballan ku aadan in uu ka dhigi doono ra-iisul wasaaraha Soomaaliya haddii uu isaga ku dhiso kursiga madaxweynaha. wuxuu Siciid Deni kahorinta aanu madaxweyne ka noqon Puntland ka tirsanaa xisbiga UPD ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana la aaminsan yahay in saaxiibtinimada hore ee labadan siyaasi ka dhexaysa ay Siciid Deni dhaxalsiin karto inuu si toosa u dhiso Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii hore ee Soomaaliya. musharaxiin horle ayaa u tanaasulay siyaasiga mucaaradka ee mayalka adag ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo iminka lasoo baxay awood lama filaana xilli horey loogu tirinayay inuu ka mid noqon karo musharaxiinta ku haraya wareegga koowaad. koorinta aanay Cabdiraxmaan Cabdishakuur u tanaasulin siyaasiyiinta ay isku deegaanka yihiin oo aaminsan in kalkan Cabdiraxmaan laysugu geeyay awoodda si ugu yaraan loo dhaafiyo wareegga koowaad islamarkaana wareegga labaad uu u helo isbahaysiyo siyaasadeed. musharaxii labaad ee kasoo jeeda beesha
habardidir ayaa ka tanaasulay tartanka doorashada madaxweynaha Soomaaliya wuxuuna u tanaasulay Cabdiraxmaan Cabdishakuur warsame Dr. Cabdinaasir Cabdulle Maxamed ayaa qoraal uu soo saaray ku yiri wadatashi dheer kadib waxaan go'aansaday inaan taageerno musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur warsame waxaan u mahadcelinayaa dhammaan taageerayaasheeda ololaha aan soo wada wadnay iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay Soomaaliya waxaan u rajaynayaa isbeddel qeyr qaba iyo nabad waarta Cabdiraxmaan Cabdishakuur warsame ayaa isna u mahadceliyay musharaxa Cabdinaasir Cabdulle ee isaga u tanaasulay wuxuu yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur warsame waxaan u mahadcelinayaa walaalkay Dr. Cabdinaasir Cabdulle oo ii tanaasulay waxaan kale u mahadcelinayaa odayaasha ganacsatada siyaasiyiinta xildhibaanada iyo dhalinyarada ka mira dhaliyay guushan weyn waa bog cusub oo siyaasadda Soomaaliya ah gaar ahaan tan Muqdisho u furmay waxaana rajaynayaa inay guul taariikhi ah soo hoyn doonto horey waxaa ugu tanaasulay Cabdiraxmaan Cabdishakuur warsame madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guleed oo sidaanoo kale isaguna u qiray in uu kalkan dhisi doono Cabdiraxmaan Cabdishakuur warsame habeen hore ayuu Cabdikariin Xuseen Guleed isgeeyay guriga walaalaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur warsame wuxuuna saacado kadib isla gurigaasi geeyay Cabdinaasir Cabdulle oo ay isku deegaan yihiin oo isna lagu qalqaaliyay inuu u tanaasulo Cabdiraxmaan Cabdishakuur warsame waxaana la aaminsan yahay in dadaalka ugu badan ee uu hadda Cabdikariin Guleed ku jiro uu yahay sidii uu Cabdiraxmaan ku noqon lahaa madaxweynaha Soomaaliya Cabdikariin Xuseen Guleed oo marka tirsanaa xisbiga UPD ee uu hogaamiyay madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa la sheegay inuu xisbigaasi isaga baxay kadib markii loo diiday inuu isagu kalkan xisbiga u noqdo musharaxa ku matalaya kursiga madaxweynaha Soomaaliya taasi oo keentay in ay kala xaartaan siyaasad ahaan Xasan Sheikh Maxamuud iyo Cabdikariin Xuseen Guleed oo muddo dheer saaxiib ahaa si gaar ayaa la sheegay in labada siyaasi ay isugu qabteen diidmada Xasan Sheikh ee ah inuusan Cabdikariin u tartami karin kursiga madaxweynaha Soomaaliya isaga oo ka tirsan xisbiga UPD wuxuuna intaa kadib Cabdikariin isku taagay inuu isagu tartamo balse ugu dambeyn wuxuu garowsaday in uu dhiso Cabdiraxmaan Cabdishakuur warsame oo ay isku deegaan yihiin dagaal adagna uu ugu jiro inuu isaga ka dhigo kalkan madaxweynaha soo socda ee Soomaaliya sida la fahamsan yahay isbahaysiga Guleed Cabdinaasir Cabdulle iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur warsame ayaa wax weyn ka goyn doona siyaasadda Soomaaliya waxaana sidoo kale ku biiray ololahan ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaake oo si weyn ugu lug leh xildhibaanada ka soo baxay Puntland oo ay saaxiibo si kala duwan u yihiin wuxuuna ka shaqeyn doonaa Cumar Cabdirashiid sidii codadka Puntland loogu soo weecin lahaa dhinaca Cabdiraxmaan Cabdishakuur warsame musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur warsame oo sidoo kale ka hadlay ololihiisa ayaa waxa uu sheegay in isfaham hoose uu ka dhexeeyo dhammaan musharaxiinta ku bahoobay golaha mucaaradka ee midowga musharaxiinta oo uu sheegay in hadafkoodii koowaad uu ahaa inay dalka doorasho gaarsiiyaan farmaajada ay ka hor istaagaan dhabaha keligii talisnimada ee uu dalka ku hogaaminayay arrintaasi oo uu sheegay in laga guul gaaray maadaama hadda ay doorashadu gabangaba tahay wuxuu sheegay in wejigii labaad ee isfahamka uu ahaa in isbahaysi hoose la samaysto hadda laga dhabayn doono xoogaga ahlusuma ee looga itaal roonaaday dagaalkii ugu dambeeyay ee ka dhacay duuleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa la sheegay in ay wada hadal ka dhex bilaabeen iyaga iyo maamulka Galmudug ganacsata deegaanka ah oo labada dhinacba kula ballamay in xabadda la joojiyo ahlusuna oo ciidankeedu ay weerar ku soo qaadeen caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa ugu dambeyntii laga saaray kadib markii ay dagaalka ku biireen ciidamada Jabuuti iyo kuwa Itoobiya ee qaybta ka ah howlgalka nabadilaalinta midowga Afrika ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ciidanka Ahlusunna ayaa dib looga riixay duulaanka ay ku soo qaadeen Dhuusamareeb waxaa sidoo kale lagala wareegay deegaanka Buhul oo ahaa saldhigoodii ugu weynaa ee ay ka soo duuleen ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Galmudug ayaa la wareegay saldhigga deegaanka Buhul ee ay horay u xukumayeen xoogaga Ahlusunna oo halkaasi ka soo duulaan tagay balse weerarkii Dhuusamareeb kadib Ahlusunna ayaa lumisay laba difaac waxaa laga riixay oo loo diiday inay qabsadaan magaalada Dhuusamareeb waxaana lagala wareegay saldhigoodii ay ka soo duulaan tageen ee deegaanka Buhul siyaasiyiin deegaanka ah iyo ganacsato ay isxigaan Sheikh Shaakir ayaa la sheegay inay waanwaanta galeen isla markaana ay u kala dab qaadayaan madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaari iyo Qorqor iyo sidoo kale hogaamiyaha garabka dagaalka ee dalka ee Ahlusunna Sheikh Maxamed Shaakir Cali Xasan Sheikh Shaakir ayaa la sheegay inuu ku andacooday in dagaalkii ugu dambeeyay ee lagu qaaday Dhuusamareeb uu isagu diidanaa balse rag ka amar diiday ay dagaalka qaadeen sidaa darteedna uu doonayo in labada dhinac ay hadda heshiis hoose galaan oo xabadda la joojiyo
xogaga ahlu sunna ayaa dhowr jeer oo hore oo sidaan oo kale looga guuleystay waxay dalbadeen wadahadal waxaana la xasuustaa dagaalkii gurceel in ay dalbadeen in wadahadal la galo lana siiyo jid ay ka baxaan taasi oo loo ogolaaday ugu dambeynse dib ayay isku soo abaabuleen waxayna kusoo duuleen dhuusamareeb waxaana wadahadalka iminka loo arkayaa mid aan waxba ka duwanayn kii hore ee lala galay xoogaga ahlu sunna oo lagu tilmaamay niman aad u yaqaanaa in ay la yimaadaan xeelad ay ku baxsadaan marka ay xaaladdu ku kululaato ugu dambeyna guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya mudane sheekh aadan maxamed nuur sheekh aadan madoobe ayaa kulan la qaatay madaxda warbaahinta ee magaalada muqdisho oo uu kala hadlay arrimaha doorashada madaxweynaha soomaaliya guddoomiyuhu wuxuu warbaahinta kala hadlay ahmiyadda ay leedahay in tabinta doorashada dhici doonta maalinta axadda ah oo beri ah ay si xasiloon ku qabsoonto warbaahintuna ay ka qayb gasho gudoomiye aadan madoobe ayaa sheegay in warbaahinta ay saaran tahay mas-uuliyad culus marxaladan doorashada ah iyo tabinta natiijadaba wuxuuna ku booriyey inay mas-uuliyaddaasi kasoo dhalaalaan madaxda warbaahinta ayaa iyaguna dhankooda gudoomiyaha waxa ay la wadaageen tabashooyin ay qabaan waxaana ugu dambeyn lagu heshiiyey in ay warbaahintu ka qayb gasho doorashada madaxweynaha soomaaliya lagana waantoobo caqabado hore oo warbaahinta loo dhigay waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyaad ka daawanayseen Gra TV.